intii reedna farxad waa ka waay. Waxaa isku day marka gurigii anoo joogo iska murgoon weyo, iska dhibaatoon weyo. Maxaa lihi jiray qofna markaan gurigi keligii sariirta saaranahay nal wuu ifaa, laakiin anigi xaggayga mugdiga yihiin. Waxaa ku fikiri jiray waxyaalaha igu adaga ku fikiri jiray waxay ahayd waa dhimanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkii Ridwaan ahaa barnaamij kaloo aan caadi ahayn maanta idin haya. Ka hor inta barnaamijka bilaaban kahor, waxaa rabaa hadaad channelkan markii kugu horeysay amaba iska daawan jirtay laakiin subscribe saarin, fadlan subscribe saar. Sidoo kale haddii maybe hore u joogtay horinoo saartana thank you aan ku leeyahay. Sidoo kale intaan video bilaaban, waxaa rabaa in horta xasuusinaya waxba is xasuusinaynaa ee videogan ila daawatid, okay? video soo daawataa u baleynaa. Sidoo kale waxaan rabaa in aad daawatid videogan labaad, okay? Ee qofku aamina ahay maxaa beenta kuga aqsaday naagta gadaashay aad baratina maxaa waay? Waxaan joogaa Mombasa, aan kusoo bartay kuwa dhex intana ma joogta Mombasa, meelahaas ay joogtaa. Labadan video aragtay waxaan u maleynaa inay wax kaaga baxeen. Labada video ee aad aragtay waxaa waay gabadhan aad u jeetiin dhinacay bidix fadhido waay. Gabadhaas aan rabaa in labadaas video wax ka weydiiyo. Videoshan mid TikTok laga keenay, midna waa barnaamij aniga horey u sameeyay, okay? Marka hore waxaan rabaa in aan su'aalo ka weydiiyo barnaamijkaas aan horey u sameeynay. Sidoo kale waxaan rabaa TikTokgani muuqaaladan hal u baan kasoo qaataa, laga yaabaa in waxyaabo badan aad aragteen oo aan arki doontiin. Sidoo kale su'aal aan ka weydiiyo dad badan oo gabadhan horey ugu arkay videoga aan sameeyay, kadibna ku arkay TikTok-ga muuqaalada ay sameyso, ay waxay i weydiiyeen. Malaga yaaba gabadhaas in muuqaaladan ku qasbeen qalbi jabkii tijaabi jacaylkaaga kasoo qaaday. Malaga yaaba in stress jiro. Malaga yaaba in sheeko kale oo qarsan inay jirto. Soo lagama yaaba la weydiiyey. Kadib taas waxay u qasabtay in ayda soo qabto su'aalahaas dhan weydiin rabaa insha Allah. Ogsoo dhaweyn ama barasho wanaagsan. Horta aniga ku aqaanaa, laakiin dad waxaa jira oo magacaaga aqoonin inaas bartidaar waa magacaaga. Hawlul saan wada daawanay laba video jirto halkan. Video waxa waa barnaamijkayga timid, barnaamijka tijaabi jacaylka inuu daacad ku yahay. Qofaa tijaabsatay baar bilooyin badan kasoo wareegay. Kadib waxaan ku arkay adoo TikTok meelahood wareegaysid. Marka hore videogii aan wada sameynay, aan ka bilaabay videogii hore ee tijaabi jacaylka inuu daacad ku yahay, maalintii video aa ka tagtay oo kale gurigaaga aaday, maxaa dhacay guriga aaday? Waxaa dhacday horta wataa marka anoo madax ixanuunay ka agtagay maahno xaafada iska aaday, madax said uu sii xanuunay, waa iska jiiftay. Intaa jiifin ka hor taleefonka dansaday. Marka taleefonka maxaa wacayna dimisid? Waxaa daminaa billii soo wicintay. Okay. Marka taleefonkii aad dami, markaan dami oo kool caadinay ma shaqeynayn, qadkanay ma shaqeynayn, wax dhan waa wala dami. Ana dadka guriga joogo marna la quslaaye, marna mashquush intaa aadaaskiigi ilmeynaay. Okay, iyadoo sidaas tahay taleefonka aan dansado habeenka iska saaxday. Marka habeenka saaxday waxaa soo kacay marka duhurii ama lix saac maalintii xigtay. Bis taleefonkiyaa shitay, markaa shitay asagii soo wacay wuxuu igu yiri inaan sidaan dhan ii jeceshahay ma u moodaynin, inaan sidaan dhan kalsooni u qabto ma u moodaynin, wakaadaa la gelinayaa wixii dhacay. Wakaadaa la gelis kuwaa qaata guri maxaa kaloo jiro, kasoo yiri inaan nolosheeda jecelkay soo celisidaa rabaa. Waxaa kuri qalbi mar dhaawacmay, marub inaan soo celiyo hal mar. Wiilkaas islaamid waxa uu tegin wax kale maysan ahayn guri, waxay iga ahayd inaan aniga meesha runtii beenta inaan ku kala ogaado. Kus adigaan kaa arkay waxyaalo badan, luuqluuq sida hore yimaad ahayna kuri, kadibna waxyaalo kale la soo kulmay. Marka yani in wax yiri dib u wadatiin kaa cawsaday aadna waa kadiiday? Waa kadiiday. Okay, saasayna ku dhammaatay miya? Okay, kadib bilooyin maybe saddex bilood afar bilood miya I don't know, kadib waxaan arkay marka muuqaaladii hadda la arkay amaba dad badan muuqaalo ka duwan ay arkeen adoo TikTok sameynaysid muuqaalo maybe lisleeyahay wow qofkan maxaa waxaan u sameynayaa oo kale.
een muqaaladaas dadka waxay u weydiinayaan laga yaabo maybe stress iyo dib inuu u keenay markuu xarba noloshaada kale in aan wax ka weydiiyo hadday raali ka tahay oo okay tahay okay runta waaye waxaasna wax kale uma sameeynin horta ilaa wax sabab u sameeyay waxaas ii sheegin ka hor waxa rabaa in noloshaada kale say u noolataadi markaas hortay ma familkaaga la joogtay een waxaas rabaa inaan ogaado say u noolad waqti ay imaan jirtay ama waqtiyada ilaa hadda say u nooshay yani ilaa hadda farxad waan haystaa ma haystay okay say wax u jireen marka waxay u jireen yaa la joogtay yaa la noolayd markaas gabdh saaxiibaa la noolay a 2020 soo galay Nairobi okay gabdh saaxiibaa la noolay 2020 kii la galay famiga oo gabadheel mabtin meedan aan gurigeeda joogi waxay dhacday gabadha aan la joogi anoo gurigeeda joogo ayaa han Ibrahim laga weynaan way ka hooyay igu diri jiray magaalka si fiican uma kala aqoonin kadib gabdhaan bartay gabdhihi marka isliila soo degay gabdhihi anigoo la degan kadib wiilaa bartay wiilkii ay jacayl naga dhexeeyay anii asagii asxaaba jacayl oo dhabana isku qaadnay wiilka daa wax ku codsado imidiidi jiray wiil soo degay wiilkii aan tijaabin miyaa marka mise wiilka aad tijaabisay ka hor ku aan bartay okay ku aan ka horay okay kadib markii oo wiilkii aan bartay wax walba ii soo diri jiray wax walba ii sameyn jiray neeru joogay marka maamiya waxa soo joogay okay wiilka markuu wuxuu isku dayay inuu Nairobi imaado Nairobi ku imaade wuxuu sameeyay aan kulan ugu dhahay okay aan ku xandhay madiidan kulanka teel ku wal kulmayna aha waxa marka aan loojina ku kulmayna bas aan loojiga ka diiday marka meel kale ma jirto ma aan kore Nairobi joogay marka mise وكيما وكربهاس بان اوكي سو هاو لونغ اس ساعتين انتو ايمانين كهر كار وصل سعنها انتو ايمانين كهر سو كربهاس جوغا اس بارن وقت دير اس ساعتين اها وحبوك سين جري سائد حقيقو اها مركا مركز قبدال نوشي عديقنا يس اوكي قبدال نولاي وحا ويدستو ايسو ديري جري مركا مركا شادا كمارين جرتي يس مانا شقين جرين اها اساقن وحو البو ايسامين جري اوكي كدب ادن نارو بو ايماوي حولان ولا كلنو okay annu waxa ku dhima diidan kulanka inta ku wala kulmayna okay loojina ugu dhay looj hotel la saxanaa okay meeshii asag deganaa waa dabcan asaga hotel lama degneen wuxuu la saxanaa famigiis okay famigii wuu la jeefay laakiin adi darta hotel u saxanaa lay gudhay aha hotel ugu imaa aha markaan waxa ku jira muhaajiro waxa rabaa inaan kula saaxdo hotel laba qof oo is jecelaan ahna ani waxa ku jira isma qabno xariir aan naga dhexay oo kaliya jacayl aan naga dhexmaray oo kaliya laakiin laba isqabto maanta nin naag isku meersan ma nahna samaxa oo looji nagu kala fi inaan yada iskula joogno sax marka soo xiriir marka hadaa diidinta kool kulna bas waxa ku jira maqaayadana si aan kool kulmayna adaatri okay bas waxa erigu ugu yiri qaydan siya kool kulmayna aniga ku yiri goos wuxuu yiri hayu aqbalay qayd maga kool kulane adii waxa ka soo wareegay 2 days sax 2 days qaydi waa ku kulanteen yes qaydi waa ku shakeysane markaan soo kala tagnay 2 days ka soo wareegay kadib aniga lacag weydistay oo shan kun oo lacag Kenya shan kun oo isoo diray ma iimaan soo diray wuxuu ugu yiri ee ma haystii imbaas ee furno kullu aan Kenya ima okay somebody got text to imbaas Kenya okay ana markii erigi waxa ku jiray had ay sidaas tahay maxaa sameeyna ee ma umsana ku imaano gar adee ma ku jirin dabqayn hoosti saw istagi lacagtu isiye marka lacagti ka qaatay wuxuu ugu yiri ee orad iska sii bax aan wabaxay asagu dhahay moqt waxa ku dhahay ee haajira amal salu soo ku baxa ee abaar bil mishkay sanin aniga ku dhawoy ma caad waay lacagta la ku keenay waa baxa u dhay okay hayaan ku dhana qof wanaagsan baa mooday hore af saxay kadib oo adiga la joogay hal saac aan la keenay lacagta kadib markuu ninka lacagta si wuu iska baxay aniga kadib waxa aaday dabaq kalinto gabdhaha ku dhagan oo gabdhii saaxibna ahna sahabti daska bidneed gabdhihii aaday markaan aaday waxa ku jiray
gabdhihi anoo cabaa la sheekaysana gabdha saaxiibanaana isoo wacday gut intay joogtaa waxaa kuuri eydkaa joogaa maxaa qaldan askara igu dhiganayay maaw gabdhii saaxiibta ehna ku dhahayso marka waxaa kuuri askarta aday kaa aqbalayso inta keenaa kuuri da eydka agtiisa keenaa kuuri sidaas lacagta lagu siinaya lacagkiigadii bay tiri mogta gabadhi markaan usoo degay hoos uu imaaday hataa eydka markaan u hortegay dabaq intaa kasoo degaa uu hortegay gabadhi askarba ma jirinba beenbay ahayd kadib la wiilaa geesayga soo istaagay ayada la socdeen mise iyadaa waday mise la socdeen labada wiil markii ay geesay soo istaageen garabkaa dhaklayga siiyay labada wiil bisaana ku ufiiri markaa ufiiri kadib amiirkii ugu dambeysa meesha ku dhacday ma suuxin ma suuxin ee laakiin awooda dhan baa iga tagtay bcaus awooda adag kula hadlo un kugu wacdo un ku qayli ma lahayn indhaha dan dhan caafa iga saarnad oo ah ayka wax ma ujeedaa ani wax waa ujeedaa laakiin ma kula hadli kari indhahana caafcaafa iga saaran qof hurdo kasoo dhacisaa waaye ada doqondoqona iska noqday ana dhanba qof doqondoqona iska noqday soo wixii lagu taabta ma dhib ku keenay mise waa garan waaye dee markii hore qof iska fiican oo habiya iska ahay lakiin garabkayga markaa la taabtan qofkana fiiriyaan isbedelay markii aniga gabadhi way dhaqaaqday ana gaariga liigililiima jiidin waxba liiguma sameynin anigaa lugtayda gaariga ku galay laakiin awooda adiga kugu yiraahda rito aan badbaado ku dhaha ma lahayn qof kale u wacda ma lahayn afka ma kala qaadi karin gabadhiyaa kadib gabsaarkeeda ku dhagay gabdhiyaa jiida gabsaarkeeda gabadha waa iska kayfajisa marka waa iska kayfajisa gacantaa saansaan ku dhahay way iima sujisan horey usii baxday kadib gaarigaa laygu soo qaaday magaalka dhana lii soo maray meel marka waxaa jirta oo bankaani gadaasheeda oo bushbush meel waxaa jirta askar meelna waxaa jirta bushbush maana adii meel agteeda liigeeyay bas maalinta dambe waxaa ogaaday meeshan inay tahay city park city park meesha geedaha badan oo forestiga ah oo xawayaanaa joogaan kadib markii wiilashii ugu sameeyeen koobaas marka gaariga lii soo dejiy gacmaha ka xirnaa gaariga marka lii soo dejiy ku gacmaha korta ka xiran mar soo adig gaariga gaariganaa ku jiray ugu maamulnahay wax kale maanta igu sameeyeen uu ku dambaabi kar malaa laakiin gacmaha halkaas ay iga xireen waxays dhaheenaa umalayna hadday imiirkeeda soo noqdo lacalaa amay fakataa camal gacmaha iga xireen adiga kadib waxay sameeyeen gaariga liiso deji meela liistaaji tahliil ku asuubada wuxuu yidhi tahliil indhaha ugu shubay tahliilaa laygu shubay marka kadib sidaydaa soo noqdeen waxaa kuuri maxaa sababa intii ugu keenteen suaalmarkaas yani markii horeba wax waa arkaysay haddana awooddii hadalkii ku soo laabtay hadalkii ay soo laabtay kubaa markii baxay kii oo hadlayno aniga kor taagnahay oo indhaha iga fiirinaya gaariguu gelay aashatuu la soo baxay sunuu la soo baxay midiuu la soo baxay marka kadib ani marka dambe waxaas yiri wuu kuu dhamaada haddaa dhimanaysaa isma lahayn waa noolaanaysaa dhimashaa niyada gashtay kadib marka waxaa kuri hal qofaa kuri hooyaday aan wacdo qof ma wacaysid way ii diideen markay ii diideen ku a midi la qabsaday mididuu igu saray markuu midida igu jiiday anaa midida la qabsada wuu igu jiiday waa itisha midida wuxuu soo qaatay marka aashata inuu ugu shabuurbaa kan kalena ma hadlaayo laba basaani ila sheekaysanayso una waxaas igu sameynaan qofka kalena wuxuu isdhahoyaa umalaynaa haddaada taabato ama daa hadasho way ku fahmaysaa kadib ani markaa waxaa sameey waayo wiilal soomaaliya oo meesha marayaan arkii waxaa ku gartay waa iska qaylile saa ku aqoonsan doon waa qayli markaa qayli ukuri badbaadi ku yiri wiilasha ugu soo carareen labay ahayn markaa qayli wiilasha soo ordeen ana xaggeyga ugu soo laabtan ayaga dhanba way qaraacmeen waxays dheena umalayna daanila qabta bis waayo way istaageen aniga marka wiilashii ku orday wiilasha way iga sii ordeen wiilasha hadday iga sii ordeen tala meelaa ka bilaaba garan waayo meeshina ma aqooni
ودان فكان لها اسلي ادي لها سايد نو ما اقول لا ميد و غير لا غانت لو دغنا لا راح عينه ما جرو ويليش امرك اسكر سوودين ويليش ويليش اني قاعدين ومركو ري و سو اردن ادني سي عرض او جيتك سوده او وعد صح ويليش اسكرتي ماشي اسكرها كدو نك يقانا يقانا اسكر تورن حبني مالن سيتي باك يعني اسكر جوت يس صح قعنت على قبتي ويلا قعنت قبتي وصوير محاد حي محاس محا انت كوكاني انو دوي مركي امير يودن بيس ويل كو دوي محاد حي محا انت كوكاني وها اسك سوحي انا مركي امير يودن بيس مركا صوت سو ميركي سو نقدي حركن تن كول قينو بي لي وشوبي او اسكرني دول تاغنتاي كدب تليفون كيغي اي وحدنا حدي كو ولدادي قماركي اي وحدنا كوس نفتي دبسي اي بدبادين قماركي اي دادين اي تليفون كيغي كدب قبردو او صومالي او جدك سعدان الله عركي كو بمركي اسكرتي ويل قبدها صومالينا وحيان سدح قبدوت اي لويلي احيان سالي جرين انتي كواس لقارن انا قاري لي وسوقاري اسكرتي قاري وسوقادي قبلي أحد الواركي أسكرت جاري جس قبلي سو صارت إيوه ليش محلي كان فاركي هذه ما شكتي مش أوصى تيم زين ها أنا شجع فارك علي كان ما زين أن فارك جورج نوشة جورج حق أيد كواي لكن هذا مربي حلي كيا كوري أن كمرك فارك محل قال دوان مرك فارك جاري إيش كمرك مالك راعه أنا مرك ولا شكتي لكن جاري هذا عياكم يرن لك فاركون كده حافظ. أوكي. جاري إيش كم رجع لي ماوي؟ جاري لي ساري. سقر جالي كي بكرة جالي كي إن حافظ دفم جالي كي كورا المبتل مدن أنا قر جالي كي قبلي مر كالي كي حيرهن حاسة على جاش يكينن وح أفضبتي وح كلام جيران قف كحاستي قف كلام جدتي إذا أنا مكراستي إذا أنا أدو قر ياشودو تكذب. يا ده هاي. قبلها المدر المبتل ميدنانة. أوكي. بس أريج مركي الحين أنا كان حنون كلاي حي. سك مركي داول يقول لك حلا وتتكلم حلا جمقلي إنه أنا لي فيرني إنه لي جيجا صعدة وحاول لقى أودين بس كدقي وعب حي أنت أنا قاس كدقي كرب وحيد مركرب. لماذا من لا يجب ان يكون هذا هو المكان الذي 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 يجب ان كده بيل كوه إيوه وحقيقي حافظ ده فهمي كوي حقيقي ما مدي واحد أنا نوي سؤال نوي أونسك أي نوي كوي أنا جا أفهمي جي هاي سورادي جاي سورادي إنه حيد عن مكان كوي هذا كسب بحد وقوده الله أوكي بس كاي سورادي أنا نقول جاوب ما بي نقول كم كاو أي جاي سورادي نقول جاي يقوي ما بين ويك عن قرقة جين قرقة مر قرقة كدر ما ينو درس عين درس عين وصدقنا واي والله صوت الماما كان لسه جينا الله أوكي هي ما بين ويك عن نير على كل شيء كبحين عدين دت كان أنا دت كوكاني أنا جا حول بنوش عين غير على نقو سلابين كتلف كي قف كي وع مرك أنا بس ده قف كي وع يقوم جرو كوس بلوغ على ساره مو عكرتي مو عكري بكو حاس ده قط أمو كجرين كوس إسلامي كومو أغاني نا بلوك لي ساري لك قط أمو كجرين أستدهاي مالين كسوبي حيدي أبين كسوبي حيدي أقبر تلافو كنتا كشير كري أحاي أو قري لابد تيغا سارن تي كيغان هال تيغا سارن نكي أشو كان سني سيمو آي أولا أوكي كدب أني كول عادو لغو عانا ملاحنين كو وهيدا إسلامي كول عادو كوا كوغاو ملاحن أوكي مركز واتساب كو دي بدا ها ومركز انت كو استعمالي لك اكل هذه جرت يس اوكي شكي وينو قالو انه هو هاي انه او محلي جري نينك ان كشك سنه انه اسي كدنبي
شكي كو جرا يس لعقتي شن تكونون قاعدتني ما انا لسو نقولون دي ايغان هور قاعدتي سلابين كسيد سلابين كسيد قاعدتي شن تكونو ليسي سلابين كسيد سلابين كسانا ليك قاعدتي نينكني إلا حد أنت عنكو معاي إلا حد مركز تبس كل ما أركين كل ما حلين مية أوكي كدي مركز قري واحد جبت كاميروك سما يس أدي نلوش هذا مركز سيدر أنت يعني نلوش يدي كدي بنو واي فرحات بس كواي واني جو وانا قراءة جو دعب كوس مقال كم كاميرا شلال أنا أكون مرايا نقطي هرت دوان استحبلت بمقلوب كم سوبيين ومركي واحد سيقول دعين سدح بلاد جوري كم سوبيحن. أوكي. تجوري صباح مسوادي يجين جرين كارا دار بقفا ودرسن جري إيسو قدن لي جري. أوكي. جوري دنك. وعبسين جرتوا. ها. أحد عبس هذا إيجو بيرنت. أوكي. كذب. هذا نو حاس ده. هوا يا تري صباح ده عبسين يست. كذب كيسني ما أسكو بيرنت أنا. كيسني ما أسكو فيري. ده مقال كاسو قالي أنا قدن كبر الصاحب اللي تشوغو. سكمر جودي. مربتي إذا هاد كبدها مركا يعني قبرك كسرت تدين كبدها أسكر أو تكت ياس قبل صاحب الله كدي مركا إن حرين ما سيسمى سي هذا نام سي يعني 2020 كي أسمي كان لبات ودنا قلب داو عنك قاده وويل كأديت جابنيس إتجاب إتجاب جاء القاده ما نتساني نسكو كده بيسه بلوين بدن أكسوري قتي سوراند ويسك بيحي ويحي سدن ويحي حسوس دم ويسك دلت كري لما ركيس بلوغا ساري واد هوا ذا رأسي لكن ارغو ايدي جراس وحسوسنا يا مرغول بو وحا اذي وحان بارتي ميل وحا ايديال اخنك لغو بارنا وانت ماشي ان تغي ماشي هدان هابي مالنك وحالة تغي يا طوانك ساع وقلبني مال اذي هال سعا بين مالغ صوبحايا انتي رأينا فرحات واكوي حاسكو داي مرك غورغي انا جوجو اسكمر غونويو اسكديباتونويو ومحلي جري قفنا كان غورغي كلغي سريرت سارن هاي نلوي فالكين اني حقيق مقديغين واي فرحت ان ما هيستي فرحت ان ويغا دونت كدب حاسكو داي مركان ان ان تيك توك اوشاد بلاو دا حاسكو ما هويلي ان لا هاي تيك توك اسك غلاي ما كنول الان ادي مكاس هوس ايد داون يعني مفرح سنين فكر بدن سعيد واسك فكر داي اديك التليفون كاس دوي قدمه وافكره وحكو فكر جير وحياله ايغو ادغا كفكر جير وحي ايد وا دمنيسا ما حداي تم اقانا والله انا بيكو شيغين دم شرط مربخ خلقتو كفكر جيري حد واحد يجري هذا الجلب تديمنين بلوا ديمنوسا هذا بلوا ديمنن تانكو حكتوا ديمنوسا أكو فكر يجري تلاف كده أنت ويجد سنة ويا مش هذا نو كفكر يجري أو حاكي أنا مركينا شيخ وع أو ويديو ولا تاني ما وحين شيخ بسات كصباح أنا ويدي وحويري ويهبنت هاي مش هذا نجيد الواحد استلاقينه تان توان شيخ كريم هو ده مرك وحس داو ملاينا مسكين تيسي قراع من يمشيقين صح بس هدو إيشيقين أنا واكا آموسي صح هدون كا آموسو ننك إيشيقين وشيقن إيشيقين شيق ما كاولو وذاقي وحايد عدي لاب إسبوع كدي بدانينا يشيق هذا يقول صعو نقطة دي مشاقي مركا أدو جيفت ما كفكرو يسا مس أدو سو جيدي اسكا نورمالا تلايفون كي جاجر مكجولا هدان جاجر كس قلي أنا يدب وفكرينا دي منايو هذا مركان هاي نيد سوقشنا وسكو أوين هذانا هاي مكان نيد قشتو سكو أيو كلجي أحي ما قلت هاي هاي نيد قشنا وسكو أوين سكو أوين سكو أوين وحاسة ما مركا أودي واي ودانتر مكان كي ما دان فرحة بيجي أنت يريس كدانتر كسوقات فرحة قولك مكان ما مقد يعيق صار فرحة يعيق سيدو ميسو كلجي صح أنا سكو مرقون ويو حاسة ما تيك توك أسكو قلي TikTok after TikTok مركور وي فور ناس سوران اسك ديك ديك جري اكو هذا الحاوي فرحه هذا TikTok كوبابي ان كرت مرغت هذا كوبابي ان قال كوبابي كدي فيديو واسك دوبي او هاي هيد انا سدس او حبينمو فيلن داونو
filin aan kala socda tiktok waa ii dhammaaday kadib heesa ii soo gashay heesta markaan geystay waxaa sameynana kanna aan xiro kanna binaa kusoo dhigo isla habeenkaas kanna kanna maxaa waaye naaskan intaa rajistinka ku reeba naaskaana binaanka soo dhiga sideesaabeenimokaligee wax aa fiirsanaysa maa kugu dhiirgelinay ama ku gelinoy mise filmkii aad daawanaysa maa ku dhex arkaysaa mise just adiga leh anin leh ku fikiray islama habeenkaas anoo jiifo filmka markuu dhammaaday aahaas isoo gashay markii yaaba niyadaydiiga soo dhacday markaas waxaan yiri xaawey haddaa saan soo samayso caan raadis nigama ahayn waayo murugay haysi wal iskiiga baabi'inaayo waxaan ku ri marka haddaa sidaan samaysa say noqon doontaa farxadaa ku heli doontaa murugtii haddana sii qabi doontaa mayadan waxaa isnahay maya kumitiga iskiiga mashquul kuleyba soomaali waaya kumit way kuusoo qorayaan okay kadib marka waxaa sameeye isla habeenka marka wiil oo dabaq guriga sala degan oo qolkiisa aan nal weydiistay nalkiiaa kasoo qaatay saana qushatay way isdhexmaalay marka videogaa duubay wiilkiiaa nalkiisa u celay videoga marka ma gelinin habeenka marka waa ka saaxday anoo videoga gelin rabo niyada waxaa iga soo dhacday haddaad dhimato videogaada dhow yaa bixinaa taleefonka baswarkiisa cid garanaysa ma jirto niyadaa iga soo dhacday kadib videoga ma gelinin caadi brefeedaa ka dhigtay waa ka saaxday waxaa soo toosay lix saac oo maan cadday markaa soo toosay 7 saaca videoga geli marka videoga markaa geliy dad badanaa soo qaatay anoo marka kumiti ku mashquulaayo oo dadki wixii soo qoreen oo ku mashquulooyo ayaa waxaa dhacday kumitigeena aqrinooyo ayay dad isoo qaateen marka halka video saa ku yiraa okay kuwaana ku caynooye farxad iskaiga qaado agtooda at least qofku magacahaayo oo ku sheegsheegayaaasle waa sii nooshahay imishaa ku fikiraa maogtahay waa sii nooshahay daawa magacaada la wadwado iskiiga qaada farxad okay kadib marka dadka isoo caynayaan dadna iska dhaafi dhahooyaan markaasaa yiri dadkaa iska dhaafi dhahooyaan farxad murugta ihaysa may ogyihiinaa kuri kuwa isoo caynaa iskiiga mashquuli jiri kumitigooda aqrin jiri mar keyga videogeyga kusoo laaban jiri kumitiga aqrin jiri haddana waxaa jeclaysta 8 saac haddana inaan video dhigo maalnima maalinkii meeqaasaa soo dhigtay 7 saac 2 saac kadib adi commentation aad si jeclaatay because waxaa ku mashquulaa waaye okay waayo waxaa ku mashquulaa waayo kumitigaa iskiiga aqrinaayo dadka isoo qaata ku mashquulaayo oo iska daawanaya lakiin intaan qof soo qaato isoo qaata macayni jirin okay laakiin kumitigoodao kale socon jiray okay kadib marka waxaa dhan markaa sameeyo videoa 9 saac geli dana ku labaad kii labaad danmaxaa sameynaysa kii labaad marka yes maxaa sameynaysa haddana isla isagii kii aan naaska xirag nana soo fasaxay labadiiba yes markaa sameeye waa isku dartay ha markaa sameeye sidii fasaxitaanka marka yacni ma wada muuqdaan mise yacni galka laga soo saaraya rajistinka ii xirin baa ku qari kuna waa soo dayy dadka marka waxay iisoo qorayaan dad waxay iisoo qorayaan ninka wuxuu kaaga tegay sidaanu kaaga tegay wliway xasuusan yihiin dad qaar waxaasay iisoo qorayaan dadna waxay iisoo qoreen kuna olamiyay ka dhigtay makaa gubtay barkinta muu kaaga haray intaasaa iskiiga qusilaay kumitiga qaarkood dadka markay soo qoraan makaa gubtay malagaa gubi dagaal muu kaaga haray malagaa goostay barkinta maas habeenka ku celin jirto kaa qarisio barkinta maa kaa reebatay intiyaa ku qosloyay marka aniga kumitiga dhan baa farxad iskaiga qaatay adi marka atlist waxaad dareentay wixii dhimashadii wixii yani maskaxda kaaga jiray iyo ninkii xasuustiisa iyo wixii dhan atlist meel yaroo hadda kale oo adig kugu saabsan oo la sheegayo waxaad dareentay kastoo inaa yar noosha dhimashada dhan niyadeyd way iga baxday ilaa hadiguma soo laaban wixiin anoo taagan oo soo fadhiyo oo ku riyoonaya iyo anoo wurdaayo ku riyoonaya iyo markii niyada iiga soo dhacday daa jikoonigaas ku jiraa madi telefoonka iga dansan yahay ku riyoonaya wixi dhan waa iska waaya kadib dadna waxay isoo qorayaan naa dhilois astor naa sharmuutoysaan iska dhahan naa balaqanaya qari waan waxaasdan heegigama ahaynbo
لكن كوميتياش قارك قصر قبنا حين من دقالو كاقهاري يا كاقوبي مناغا كاقوا سطري انتي عادك قصلاي سر انتي فرحات اي نقطي انتي ريسك كوميتي مركي اي فرحات اي نقطي تدك اقرنا يدد بدنا اي السوقاتي سح ايضا ماشي سي مريسي دودالك سوقاتي واي شيء دودالك سحر وانا كويدي لايك ما حد كدورت الناس كم تحرتين من سيدي سيد محا maybe قعنت وحروي سي قعن محا سيخر يعني الناس هذيك ما أدا من سنين أمشك قرحون تهاي يعني واي ناسها ميلح كلام حالي سكتة جو ناسا لو دورت أي ودورت تقولي جيرك كلا تدنا قارك دم بيكو فانا يند بعض ما حلو قارك دم بلس كده شك شك تاك بني أوكي تدنا أنت هاري كفانا يند أوكي أنا أنت هاري له أنت دم بني واقبا لكن مش على سنين أكو فانا أوكي because san loj jason was absolute ila had was absolute like horace me absolute ma kano kadi ido khate okay yes salamani tilabada video ma kan digi waxa raacdana dadki qaad wixii soo dhahayaan views ka meel qaldan ka galay aan raadi satay aan raadi sigme ahad wixii ga ahad farxad oo kali inaan aniga iskare halka dadka ma ogeyn wax adiga marisid waxaan ku noolahay ayaga ma ogo okay oo kali waxay dhahayaan dadka ay ka waalin waxaan basay dhawayn okay anigana ayagana nolosha lama socdaan waxa aniga ku noolahay okay haa oo kali waxa iskaraadinaani ahantii da farxad kadib maalinkii abinka ta videoga ku mashquulsanahay marka ku mashquulsanahay dadnu xiiso qoriyaan live soo gal life ma soo gashid waxaan beedahan ana marka life isku madayna ina soo galo kadib marka wax dhan aan sameeyay maxaa kuma sameeyay maxaa ku xiga marka maalinta labadan video iyo saddex video oo kala darana soo galay oo isla wixii leh isla wixii leh marka saddexad ma jiray oo soo fasaxday mise laba la qabtay okay okay maalinta labada soo galay saddex video oo sidii le ka sii daran bo laakiin marka dadkan qaar way ku caynayaan qaar way ka sii walaayaan yes adiga laakiin waxa ku cad mugdigi iyo wixii aku jirtay at least kasto maskaxdi meel aku mashquul shahay aku mashquul shahay ha taas ku cad waxaas la iskii ga mashquula kuma tigoodina ku mashquulo kali ayaa rabi farxadin waa ka helay inkasto i caayeen wax danti ugu tilmaameen laakiin farxad oo kuma tigale ku haystay okay ila hadda kadib markii dhimashadan waa iloobay isla markii waqtigaas ay iloobay dhimashada wana kuma tigay aqrina wax dhan ku mashquulsan waxay sameeyeen aniga feed maalinta labaad ee saddex video soo galo isla sidii ah markaas dadka badanayo dad aanayga soo halay oo dhawayaan baaysa kuma fiicnaan wax ka bedelo anaygana uguma socdaan bu kuma tigay igu socoto markii qofkii ugu darnay wuxuu ahaa qof oo meeshan sheekh isku tilmaamay sheekh ana ma dhihi karay laga sheekh oo isku tilmaama qofkii asiga ahaa oo darnay inuu fahmi ugu soo jeediyo maalinta marka kiyaayga soo hal maalinta saddexaad uu iga soo hal marka soo yiri aan gabar wax soo baxday salaamana sadheer la ana u baxsad uu yiri magaca ana horti salaamana sadheer li mudaha أول بناس داروا كيالا لكن محيري. مرك السلام ده ما هذا السلام لو قلناه مثلاً تيك توك يكو قرن مرك إذا حاول لو ديجري. حاولوا الباي يكو قرن أنت. أوكي. حاولوا لا يكو قرن لكن أسيجي يا ما كي بحصدي. أوكي. أسيجي يا ما كي بحصدي محيري مش يجوب تحلي سو أجادو قبل سو أبعاني. مرك كور فيديو أسيجي أسك صدو يجوا هنجبي. أو تتكلم بأي أركان. walaa u dhahaa bishi joogta liiso ogaado haliiso qabto xakamada salaf u leena san waayo dhaqmay wada amal yes okay had qabiilna dabaha la gasho meeshii gashaalay ka soo saaro kadib wuxuu famigina asigay markii asigay iga soo halay famigi arkeen family yani hooyadaad iyo walaalahaaga hooyo aan leeyahay markii gabadhaada ninkaas sheeqa u dhaaranooyay hooyo markii way yaabtay هيدر شيخ محاقلدن قبل ما هي سميسي او ان بكوز ما بلا صوتين انا فيديو بان سمينويو الله يلا الله بكوش هي السوشيال ميديا ما حدنا وحاول ما داوته لكن اذا عديت لي واحد كما قشا فهمك يا اوغا مرك انا واحد سمينيسي ولا شيء انا السوشيال ميديا كجرتو
oo fiidiyowiska duubta ayadoo ogeed iyadoo way ogeed laakiin waxay si famig intay arkin hooyi aaba arkin iska dhaaf ay ku dhigirtay yes ana mutusay laakiin intay arkin iska dhaaf ay dhahaysay idan halka dhag uma dhigi jirin okay wa ka socon jireen ayadoo may ogeed stress iyo depression ka maybe ku heysto ma ana qof lama wadaagin okay laakiin maantina soo bandhigay intay ugu qasabtay okay kadib adiga markii wax dhan oo sameeyay ninkii ayaga soo hadlay kii garka weynaa ayaga soo hadlay markuu iga soo hadlay waxa hooyaa la dhay markii sheekh umala ka soo hadlay gabadhaado oo uu habaarooyaa imeesha joogtiisa uu gaawal dhuyaa okay soo ninku wax ka sheekh umal waa al hisaala de sheekh shaydaay waa sheekh umala akhlaaq xumadaas ma bi yaqaan oh okay ku aqsha aqlaq xumadaas iyo qanoon ku soo koryaash bulshada ku jiro qamis weyn tu ku soo xirtay gadna ku soo deystay okay kasna sheekh mi sheekh youtuber waa marka yes oo youtube kale saaq soo raadisay okay ninki marka yaani asaga sheekh duu yahay waa iska caadi soo mu ku dhihin waxna iska dhaafiyo has sax intaas ku dhahay soomaa kabaay yaani qofka sheekh aashiga soo ka hadlay waxaa qofkaduuritwaan qofku ku dhadhaaranyaan dhaartiisa waayo hadaan youtubeka uu soo dhiga videoga hadaan ka beensan lahay dhilawaxaan bootu hayga daadaan dhihi lahay laakiin tu asaga aniga kool iigu dhaartay jirto si khaas ah yes okay marka ninka hooye marka la igu soo diri dad ilmadeedaan jirno oo wiilalay gabdho ayagaa isoo wacay ayagu yireen meeshan jooga ayaga ima soo wicin meeshan joogay ogaadeen kadib guriga gabdho saaxiibaanahana la joogay ugu imaabeen videoshay dilad gareeyeen marka hore waxay isku dayeen inay idilaan laakiin way idili waayeen ku ilmadeeraa iyo walaalaatii yes hooya wacay waxaan dhihi hooya dadka ayaa soo diray cid soo dirta ma jirta hooyan wuxuu ka xitiri gabadhayda waxay ku nooshay wax kale wax cid og kuma jirta ee xalii daayo isla maalinteedi habeenkii markay loo saaxday maalintii ku xigtay subaxeedi lix saac dhaaracadeedan inaa videosh sida aan duubo waa kusoo celi okay so ayaga soo ma ogeen in aad duubi karto oo yacni videosh markay kaa saareen kasii joog may ku dheheen mise way kaa saareen waa kasii socdeen inay meesha ku dhammaanaysa abniyeysteen miyaa ayaga ka joogay u dheheen waxay sireen haddaada ka saarto videosheeda oo aad ka babixiso iskama soo duubeysa da video kale haddan waa waanaseen sax yes marka maalinta ku xigtay video badan aa sii duubtay waa sii gelisay okay ani markii inta markaan sameeyey videoshii iska soo duubay kadib waxaa ku soo hartay ninkii oo famigii ugu diray hooyaa tiri markaan ninka soo hooyay ku dhadhaaran weye is ilaali oon iska damka soo guur hooyay ninkaan nin marqaansan waayo oo oo waa loo xerag laga soo deeyey sheekh qamiis inta laga soo loo soo xiro garka loo soo deeyey sheekh ahaan meesha usoo fariistee kadib ninkan garka weyn sheekh shaydaay la dhahay ninkii waxa reaction ka bixiy yes okay sheekh shaydaay ka xusmay inuu video call iga soo waco adu si khaas kuu soo waabtay yes wuxuu dhahay inaa lacag soo dirsado qof u dirsado ligu soo ka abduubo ligu keena soomaali il midka kaloo saddexaad u yiri inaan lagu dilo halkaas lagugu dilo kusoo kuuri waay adi waalidkay ma tihiid hooyaabii ma tihiid walaalii ma tihiid soomaalidaas dhiigas leh walnahne waay maxaa keenay inaan lii dilo dad badan oo shaqxumada sameynaya way buuxaan mad kuwaas xamar kula jooga mad qabatiida kuuri kusoo yiri warka inaa kuugu dheeray marabi horaan dhiig dareed usoo cabi asaa ku dhahay yes okay horaa dhiig dareed usoo cabi oo dhiigaada iguma horeeya okay markaas sheekh maxaa iskuugu tilmaamaan kuuri sheekh shaydaay waa baxsatee shaydaan isku tilmaamtaay wax kale isku tilmaamtaa warta waa baxsatee
iska bedel magacaas ku guuri magacaada saxda la soo fariiso qamiiskan iska dhig garkan iska yaray hadalkiisa isma lahayn wax buu dhimayaa kadib maalmo kooban intuu ii hanjabi waxay ahayd bishan hadda naga dhammaatay daaq 20 8 markaas wuxuu yidhi marka waxaa ku dhahay anaa soo fariisanayo oo social media oo aniga sirtaadii waxaa la dhan ka hadlaa kuri itana ila wadaagtaa kuri aan ka hadlaya markaasuu yidhi haddaad iga soo hadashnaa ninki inkira ahaa uu yidhani taa qof dilo oo qabri lii gelu yidhi dartee aan intaa qof dilo yidhi qabri aan ku aasuu yidhaanba inkiru yidhi adoo nool inkirkaad maa ii dahaa wallaahi haddaan beenka sheegaya lahay cadaaba kaas haddaa beenka sheegayo eriga markuu yiri waa isku sii naxay anigana markaasa is yiri kan wuu awoodaacabsi ay ugu beerantay anigoo cabsida ugu jirto oo gariirooyo ayaa lii soo wacay wiil asxaabnahna oo d j laha soo wacay markaasuu yiri xaawluul niman baa ku raadinooyo isku badnaaw niman noocee niman baa yiri gabadhaas tigidaa jaranaynaa kadib markaa dilnana kenya waa ka tegaynaa oo soomaaliya aadaynaa tooriya gelgelinaynaa lacagaa naala siinuyaa adi marka bootidii beenta aheed waxba ka jirinaa run umalaysa miya oo ay ku saamaysay because ninkaas wuxuu kaa qaadi kara male qofcaadiwaaye kenya sharciyaa ka jiro ani isma laheyn asaga waxaa isdhahay duba uu kool kuugu bootay uu video uu adigana dadka uu tusoo inuu kuga hanjabooyo waxaa samayn kartaa adigana waa sii cabsaday qof markii horeba laakiin waxaa ahayd oo caafimaad ahaan yani kastoo iska stress haysto yes stress ay haystay anigoo cabsadii ugu beeran ayaa waxaa sameeyey anigoo cabsadii ugu beeran baa lii soo waco erigaas laygu yiri eriga markaa laygu dhahay waa sii nax haddana makasaa siri hanjabka lagu hanjabay way kuu dhammaatay qof yahay hadday kuusii dhammaatay arintiisuna hadduu ka dhammaynaya okay so taas way saameysay sida adi u nooshahay iyo dhibkaaga amiin noloshaaday saameysay ha okay eriga ninka markuu yiri aniga waa isku naxay u yiri dad baa ii shaqeeya dadaa soo adeegsanayaa pliis waa ku baryaa haddaada videoga arkaysid iska keydaa gabar soomaaliyeeda ahay inaa anay dab taagnaatid maaha ma dhima leh waxaa hubaa in wax kugu samayn karin soomaali joogo wax kama qaadi kara isagii marka dhima leh waa kasii gudbaynaa maybe tiktok adi waxyaaba aa gelisid oo kale farxadaa ka raadinaysay saa sheegtay inkastoo yacni dan isdhahaan waxaas ma farxad laga heli karaa okay laakiin qof kastaba noloshiisa asaa og dhibka asaga mar asaa og iyo wuxuu yacni qofku dareemi kale male qof kabta adi ku xiran fahmi kara adi unbaa jira soo ma fahmi said waxyaabo kale oo maybe farxad ka raadis maaweysay inoo dadku waxay dhahaan maybe xumaa marka aragtid ama welwel kuga bato ama waxyaaba sameeyaan wax fiican sameey si niid kugu degto yuno maxaa sababa adiga yacni meeshii dadka wanaag wax ka raadin jireen inaa kastoo dhahdid dhinaca kale ka raadiyo kale because waxaa isiri makuu sheegaa haddaa adiga tan aa sameyso waayo kuma tigay kugu soo caynayaan kuma tigay farxad ku qaado okay adi marka taasa farxad ku ahayd taas layana farxad ii ahayd horta qof kasta nool ma arkino qof kastoo socda adaad aragtid wuxuu leeyahay history ama sheeka soo martay ama dhib ama ahaado ama dheef ahaado wejiyadana kuma qorno qofka dhib kusoo maray laakiin aniga shaksiyan waxaa aaminsanahay qof kasta wax sameeya hadda arko waxaa aaminsanahay maybe sabab uu sameynaya inay jirtaa laga yaaba oo dadka ka qarinahay maybe xanuunka ama dhibka adi soo martay haddii markii kugu horeysay dadka la wadaagi lahayd oo kale laga yaaba in si kale lagu caawin lahaa sax laakiin xanuunkii qarsatay dhaawacyaas uu kaa dirsamay maybe gabar waxa noqotay oo keligeeda nool support fiican badan haysanin haddana nasiib daro maybe dad aad wanaagsaneen yani nolailaahay xaggiisa cidlo kamaan ahayn laakiin ka soo qaad maanta haddii maybe meeqa sana jirta adi 20 jirta okay gabar aad u yaraa tahay gabar aad u qurxoon waa tahay maasha allah ma fahamti yacni anoo ka cabsinayn inaa ku dhahaya ku leeyahay gabar aad u qurxoona tahay maasha allah gabar aad u wanaagsan waa tahay ani aqoon dheer kuu malihi maalintii ugu horeysay ee barnaamijka sameynayna iska horeysay maantana waxaa waay maalintii labaad aan ku arkaayo waay laakiin yacni si barnaamijka u imaadana si kaloo aan kula soo xiriiray maybe text whatsapp sometimes waa islahali jirnay laakiin intaan kaa arkay qof aad u wanaagsanaa tahay ma fahmti maybe dad badan waxaa laga yaabaa inay arkaan un
qoftan waxyaabahan la xisay aad iyo waxyaabahaas oo kale inay iska dhaxaan. Waxa aaminsanahay in yani si kale waxyaabo kale aad sameyn kartid oo yani dadkana taageera ama wanaag kaga heli sida aaminsanahay. Maanta haddii 20 sano aad jirtid, maybe dhibkan iyo dhaawacan dadkan ku geysteen haddii laga saari lahaa ama stresskan jiri laheen ama yani waxyaabahan shaksiyan aad dareemaysay haddii jiri laheen misleedahay maybe waxyaabo hadda sameynaya ma sameyn laheen oo maybe waxyaabo kale wanaagsan iska sameyn lahaa ama maybe TikTok kuma biji laheen haddaa amar gooni laheen iska caadi iska ahaan lahay waxyaalo kale intaa iska sameysan lahay waxyaalo qusul qusul iska soo gashan lahay ana qaas ahaantayda ama caadi iska soo duublay laakiin kan xiga ahayd farxad inaan iska raadiyo aniga kuusad maadaama aan hooyo yaaban ii joogin Nairobi oo kaligiina meel ku nool oona murugtisna i haysa sidaas darteed. Okay, sasa marka may dhici laheen laga yaaba hadii maybe wax kas isku toosnaan lahaayeen waxyaabaha sameysid oo kale ma sameeyeen sama? Okay. Cilladoo kale dhibay keentaa saaxiibka xun dhibuu keenaa naftiisa. Saa'id. Marmarna waxyaaba qaar way kusoo marayaan. Maybe waxaa laga yaabaa in waqti ay waxyaabahaas kusoo marayaan aad u arkin faa'iido. Gabadha saaxiibanaana halkan waxaan dila dhahay isbarnaa jirto ilaa haddana. Wanaagas iidaa bukoos ii ah inkastoo hooyo yaaban ay ii nool yihiin laakiin inta iiga dhoweyn waxaan ka codsanaa waxaan ka codsado maanta iidaan ka helaa taa guraad waxa saarba horey iga siisaa maashaallah walaashad oo kale ii ilaalisataa. Okaystoo soo dad wanaagsan ilaa ku waafajiy oo aad baratay horta dhib male insha allah mustaqbal wanaagsan ku rajeynaa. Maybe dad badanaa laga yaabaa hore ku soo cayay ama waxyaaba adii soo dhigtay ka xumaaday oo maybe waxyaabi aa sheegaysay oo kale barkanta baa kusoo iloodi baalka kale ama dagaalu kaa soo ga'ay iyo waxyaabihii dadka kusoo qori jiray inay ka mid yihiin laga yaabaa oo kale adoo chance ka faa'iidaysanaysa haddii maybe mid ay kusoo qoray ama waxyaabo xun ku dhacay miska cafin laheyd maxaa ku dhihi lahayd? May waa cafi kuwaas waxa uma qabo laakiin kan oo sheekh shaydaay la dhahayo ma cafinaayo wallaahi ma cafinaayo oo billaahu talaa ee ninkii aniga i dhibaateeyo oo sharqool ka sii dhigtay ilaa iyo niman liige wajh xiran okay ku afduubtay yes ninkaas iyo ma cafinaayo sheekh shaydaay.